kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantii ba saaxiibey aldaawada iyo meel kasto oo adduunada ka joogtaan halkani waa studio aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waa barnaamijkii caafimaadka ee aanu doonayno inaan ku wacyigelino dadweyna halka naga daawada waxaan u diyaaraa barnaamijka wacyigelinta inay halka naga la soo jeediso Fadumo Molos oo ka socota hay'adda MAN Fadumo ku soo dhawaa studio ee magaalada Minneapolis thank you waaye waxaan ku guda jirnay barnaamijyadii wacyigelinta ee aynu u gudbinayna bulshadeena waxaanu maanta maxaad inoo haysaa maanta dhinaca irbadaha waxaa soo baxay baa leeyahay irbada cusub oo COVID-19 ka ah maxay kala yihiin ha maanta waxaan rabaa cawlowd waa mahadsan tahay inaan xoogaa update ka bixiyo tallaalada COVID vaccine-nada kala duwan iyo sida loo kala qaato waay maxay kala yihiin tallaaladan sheelsa loo kala qaadanaya ha CDC da sanadkii 2023 ila 2024 waxay soo saartay talaalo ilmaha haduu ka weyn yahay 6 bilood inuu qaadan karo talaalo kala duwan haduu ilmuhu ka weyn yahay 6 bilood ha haduu ka yar yahay ma qaadan karo haduu ka yar yahay ma qaadan karo saddex talaalna way kala jiraan talaalada waxay kala yihiin saddex waxay u kala baxaan Pfizer Moderna iyo Novavax okay maxay ku kala duwan yihiin saddexdooda waa muhiim inaad ogaato waxay kala duwan yihiin maxaa yeelay labo qaar aan isku qaadan karin ayaa jira marka mar walba waxaa muhiim ah qofka inuu dhakhtarkiisa u sheego talaalka noocuu qaatay waaye talaalkan caruurta waxaa tiri wixii 6 bilood ka weyn ayaa qaadan kara soo ma aha wixii ka yarna ma qaadan karaan maya looma ogola maya hadduu COVID ku dhacna haduu COVID ku dhacay just waa monitor gareynaysa xaaladooda say tahay dhakhtarkan waad u sheegaysaa yacni CDC da waxay recommend gareysay 6 bilood inta ka weyn waata irbadahani ma jiraa kuwo ma kala fiican yihiin ayagu maya ma kala fiicna waa kulli waa isku mid laakiin da'da baa jirta qaar qaadan kara iyo qaar aadan qaadan karin marka waa muhiim mar walba qofka inuu dhakhtarkiisa la socodsiiyo waata kuwii caruurta waa sheegtay 6 bilood wixii dadka waaweyn ka warna iyaga dadka waaweyn kulli way qaadan karaan Moderna iyo Novavax ha waata ani goor maan qaadan karaa haddaan COVID ugu dhicin ama aan xanuunsan ama xanuunsado ma u baahnaa irbadahan way u baahan tahay inaad qaadato talaalka talaalkaagan uu up to date uu kuu yahay mar walba oo dhakhtarkaagan aad la xiriirtid maxaa yeelay waxaan waa virus wuu isbedelaa marka viruskii jiray samarka winterka inuu isbedelaa laga yaabaa uu kuu keeno marxalado xun ama aad viruskii wareejisid oo mataqaana dadka kale aad qaadsiisid waa tahay haddaan uu COVID ba jirinba COVID ba hadaanu jirinba maxaan u qaadanayaa COVID wuu jiraa waa free soo lama dhih COVID waa sida flug oo kale forever waa part of nolosheenu hadda ka mid yahay sida waagi loogu dhibanayuusan u jirin macnaha oo caalamka dhan uu hal mar saameynta ku yeeshay ha wuxuu u yaraaday sababta waxaa keenaysa talaaladii baa dadkii baa istalaalay marka dadkii baa mataqaanaad viruskii isku mataqaana u badintiisa joojiyay waaye dadka da'da weyn ayaga imise doos baan qaadan karaa ha marka waxaan rabaa inaan awlo kaala hadlo cunuga haduu jiro 6 bilood ilaa 4 sano waxay CDC da rabtaa inuu mataqaana hal doos qaato oo marka hore kow laakiin layer gadaal uu ka qaadan karaa doose kale inuu mataqaana vaccine-kiisa up to date soo noqdo ilmaha 5 sano ilaa 11 sano jiro oo talaalayna oo wali hore isku soo talaalin CDC waxay recommend gareysay September 2023 inay qaataan vaccine-ka Pfizer ama Moderna. Markaan ku sheegayo vaccine-nada qaar baa ah ilmo ay qaadan karaan qaarna ma qaadan karaan. Cunuga haduu 12 sano ka weyn yahay uu talaalnayn wuxuu qaadan karaa hal doose oo Moderna ah ama laba doose oo ah Novavax. Waxaan ka hadlaynaa da'da sida loo kala qaato talaalka qofka haduu 12 sano jiro ilmaha ama uu talaalan yahay hore isku soo talaalay wuxuu qaadan karaa hal doose oo ah Pfizer ama Moderna marka waa muhiim dadku inay mataqaanaasa ula socdaan qofka haduu 35 sano uu ka weyn yahayna uu waayeel yahay waa inay 4 bilood kasta update isku sameeyaan vaccine-kooda up to date ay ku sameeyaan maxaa yeelay dadka waaweyn cudurka waa la og yahay cudurka COVID-ka dadka waaweyn si xun buu mataqaana u baabi'iyay waa tahay maxaa kaloo intaa dheer oo ay sheegayaan hay'adaha ku shaqada caafimaadka
een waxay kala ahaadaha sheegayaan qofka haduu immunocompromised yahay uu jiray oo kala uu xanuuno iska qabo uu qabo diabetes oo kala wadna xanuun uu qabo oo cholesterol qabo uu waayeel yahay ama uu yar yahay uu cudur kala qabo yani developmentally ama medical oo yani cudur uu qabo waa inuu mar walba update talaalkiisa ahaada een waxa kale oo ah muhiim inaad ogtahay een hadii uu kugu dhaco covidka een talaal ma qaadan kartaa waad qaadan kartaa een laakiin waxaad sugi kartaa saddex bilood waad sugi kartaa laakiin ka hor waad qaadan kartaa hadii aad tahay qof xanuunsan oo sokor qaba ama dhiigkar qaba ama kansar qaba ama ma taqana you can still get your because een waxa ka daran adoo sakaraada adigu xanuunsada ha waaye een hadii aan een hore u qaatay talaaladaas ha ilaa imisa aan wadi karaa inaan qaato een wixii CDC-da ay recommend gareysay ayaad qaadanaysaa baad qaadan kartaa afar bilood baan u maleynayaa baad CDC-da guideline-ka dhaqtarka markaa u tagtid baad buu ku tusayaa intay aad u baahan tahay waqtiga waata hadda talaalka baad ka hadashay meelal iska talaal xageen ka heli karaya een waxa talaalka waxaad ka heli kartaa een dhaqtarkaaga clinic-yada farmashiyaasha dhan weeyaalaan waa sida flu oo kale vaccine-ka meel free ba marka een waa free hadda kelin walgreen iyo hadda tagtid waa lagu siinayaa just waa research screenaysaa wax oo mushaakil ma ah ama dhaqtarkaaga aad ballan ka dhigan kartaa oo caafimaadkaaga bixinaya een waxaan kaloo rabay inaan idin kala hadlo qofku markuu istalaalo waxyaalaha waxaa jiro uu keeno side effects markii talaalka yani side effect yani waxyaalaha muhiim saameynta talaalka kadib ha waa muhiim inaad ogaatid waxa ku xanuunaysa meesha talaalka laga talaalay just a little pain ee waxa laga yaabaa inaad daalan tahay maalinta kuugu horeysa because antibody ayaa jirka gashay madax inuu ku xanuuno waa laga yaabaa kasto muscle-kii iyo murqihii meelob inay ku xanuunaan inaad dareentid qarqaryo ama qandho ama een kalkishan inay xoogaa ku bararto waa dhici kartaa waxaad qaadan kartaa daawada Tylenol oo kale ama ibuprofen ka daawada over the counter baad qaadan kartaa hadii aleedba ugu dambeyn waxa la wadaagaysaa dadka waxaan la wadaagayaa qofka markuu istalaalo waxay qaadataa 2 isbuuc jirkaaga antibody-ga si uu la qabsado vaccine-ka talaalka marka 2 isbuuc waxa waaye jirkiiba protective 2 isbuuc ka bacdi baa protector tahay difaac helaysa marka waxaa muhiim qofka inuu ma taqaanaa inuu mask xirto haduu meelo dadka badan jooga oo aadayo inuu mar walba qofka gacmaha iska dhaqo hadaa jiran tahayna gurigaaga joog cudurka ha faafin dadka ha u geynin adigana naso waa tahay inaan qabsan ku ogaanaa marka waxaad ku ogaanaysaa maanta kala rabaa inaan xaflad aado ama qada aado ama sen ku ogaanaya waxa ku ogaan kartaa sida duruga kale qandaa ku qabaneysa qabow waa ku qabanaya tala ah habixir marka aan tastiga ka tagay adiga dhana wareer hadaa ba dareemaysaa jiro ummada kale ha saameyn waa tahay aad iyo aad umaasan tahay faadumo xafilaya intaas inuu koogiya barnaamijkeena wacyigelinta adiga oo nala wadaagi doona qaybaha dambe ee kala barnaamijyadeena saaxiibyaal daawadayaal barnaamijkii aanu kaga hadlayna wacyigelinta COVID-19-ka iyo sida isaga talaali karto inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan waxaa soo diyaariyey taageeray isla markaana nala soo jeedisay Faadumo Moles oo ka socota hay-adda MAN Faadumo mar labaad mahadsanid idinkuna waxaan filayaa inaad qaadan doontaan wacyigelinta idin soo gudbinaysa Faadumo